qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo sanad gurada 2019 ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay dib u soo noqotay madaxbanaanideedii oo ku asteysnayd sanadii 1919kii bishii May 18kii. waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, shirgudoonka golayaasha sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenno hore uu ka soo taliyay qarankan, taliyaasha ciidamada qalabka sida diblomaasiyiin shisheeye, wufuud ka socday beesha caalamka iyo dalalka dariska, mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda, xildhibaano, aqoonyahan qurbajoog, haween, dhalinyaro, madaxda asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabiga reer Soomaaliland munaasabadda sanad gurada 2019aad ee la soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland awgeed. maanta daayarta Soomaaliland aad iyo aad baan bogaadinayaa meel ay joogaanba. waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af-Soomaaligoodu adag yahay iyo kuwa hawl xoolo ku raaca iyo meeshay joogaanba iyo ka beer falalaya iyo ka badda ku jira dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaas kala korontaba dal jacayl sabir dhabaradeed iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo uu arkaayo Soomaaliland oo qaramada aad uga dhex muuqata awood dhaqaale mid talo iyo mid bulshaba. waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. waxaan leeyahay dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabayaashii soo mareen, waxay awyaashii halkan kugu soo mareen. aragtida fiican iyo rajada dhalinyarada aynu ku aragnay waa ugu wadaqaynaa. waxaa kaloo aad ku bashaaraysataan in dalka maamulkiisu idinka idin yaala dhowaan haddii alla ilaahdo. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood iyo dadaalada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee ay ku hawlan yihiin. dagaalka Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu ahay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xiri lahaa. kaas gacanta Soomaaliland ku jira maanta caawa oo nusoo dabaaldegayno ciidankeenu saddexdii cisho ee dambeeyay difaac iyo dagaal ku jiray saaka inta Soomaaliland neceb oo aan iminka saddexda wiiga dambe aan wax kalaba qaadanay lahayd la mari maayo istaytoonka bay waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawac ah inaanay qabsoomin statehood kabay de isuma naqaano ninka taa ku tashaday Soomaaliland kusoo shaday soomaa aqoon gaaba haysay. mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay astaamaha iyo sumadaha uu leeyahay hogaamiyuhu ee laga rabo. hogaamiyuhu maxaa tahay? hogaamiye nin bulshada hogaamiya oo dadka isku haya muxuu yahay? waa ninka dadka u fulaysa marka u horeysa. haddaad hogaamiye doonayso waa inaad fula ahaata oo dareenka dadkaas ka baqata oo qof walba dareenka soo jooga adeegta. laba, waa inaad geesi ahaata, aan jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. hogaamiyo waa inaad doqon ahataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaad filee qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yaroo dabqalaya. markaa waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato haddii kale hogaamiye noqon mayso. hogaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan ka haysan karaa oo ay maqli karaan uu fishanka uu doonay ka dhaadhicin karaa. waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya.
كور مدحيناها جمهورية سوماليلان وحمدشان لغو حسين ماانتا قرن مدى جمهورية سوماليلان هذا اللي كتشي دي قدوميها قولها قورت دي جمهورية سوماليلان مدنى سليبان محمود آدن ايو وسيركا قاشان ديك جمهورية سوماليلان عبدقاني محمود عاتي فريد وحان الهي كبرين مالنتا سدادية توكبي ايه قرن مدى سوماليلان تاقر الهي كي نوسو العليا هاي نوغدن تنا ضولبا مدلمو برواقو ايه رومر انوات المعنى تعلايا تنا وحي تاسو قوتي ماتا انوو انوو قعما اسقبتنا اسوور حالا استعلانا تلكينا سي وقوة ذاديقنا الهي هاي نقرصي إذا ما قلب قصدا ساكا شعل سيدا شعل قاله الأهر بري يقو مالي والبدفاع كتير يقو ديال كتير هدنا كتير مرة إني نلاش كلا قرن كنا كغيب قلا سوى ذا لبض إلى عشي بعدي كبرين إن على الله إلهي نقدمي سومالا على الدور مني سومالا نبض بيعدور بالله إلهي هو تيس صور وستي إمانتا تيال كيدو أباب الشيء إلهي هقر السيو إلهي هقر السيو وحال ليسي هاي تدي سيدو ناي كويس لمنهم كويس ناو عملهم هو كان تجمعين إلى هذه الكراسي. أنا أخوان يا أفكار جدي ذا قبل قابضة حسكا سنة قرية الله بيصدرات كسورية تي ما أنت حرية ذا قرن كتبرت السؤال لا تبي لغوصان لغوصان غلي أنا أفكار أخوان يا وحن أكعي إن أم حد نقا دمان شعب وينا كتبرت السؤال لان سين أقول شقيين نبت قرية ذا أوي لاليين نبت قرية ذا سي او دبالدگين سيداي او صوبحين سيداي او موچيين قران نمدا جمهورية سومالان وحان مدناتو كوبات سينينا شعبوينا جمهورية سومالان مسيلا من عيرقا بايلا صول انتو دحايسا واد مالساتيين وحان مركا حيكتان او محان نغينا عيدا مدا كلدوينا جمهورية سومالان ايوغو دبالدگيا دفاعنا كجيرا نبت قليدنا الصوبية شعبك سومالان يسي دالكان هورمر كيسا تام كاو وسي ودا لا دمان عيدا مدا او متليان تلياشو دو وحنو دو كما هاد نغينا سيدا قيمة بدن اي ادو قدتين شقديني وان دي كما هاد نغينا يدو حفلة دو سعوتي اي مانتا عيدا كومر يي انا هادنا دفاع عنا يسوغا يين نبت قليل يسوغا يين دمان وحنو قوان بليان انا او دبالدگان قولها إسبركان أنه هل كان كسي وانو نبت قليا دا يدكتوني دا يوين اينان إسدقان قبقب دي مناسبة دا وحال لغو صوبان ديگا مسرحيات كترچو ميسا قيمها ما انتا قران مدو اي وقو فرد دا شعبك سومالي لان ايا هايسا اي كلو قينا يين فنانين تا قرانكا كوحاها دا يحبان ايا حرون تا عرورتا لغو در يلو اي عاسم دهر قيسا وايو من نبادين اي عدود لموچاي وايو مخروقنا نبعا مور ما موسل الكين عليه يا ملحد الله دورتي مسلم يا مسيحي بهل غوينا ما هاد شاي مسق ما سوق ميل الله ما له لو بوبين اول ما كانت جوقتا كبيق المرق لو شاكتو سومالي لان باو مدن ومن مقديره رضوان عيديد اسماعيل اكيد وربعين تقرن كجمهوريه سومالي لان قصر مدحتويده.